hunguri calaf baa xukumaa hantina dhaqan baa shushubaa dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal anigu hungurigaa u dudi maayo taa allaa qoray oo ummaddu dhaqan bay u leedahay wax wada cunidda oo hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal laakiin maxaan ka hadlayaa xaqiya u halbuuxintiisa haboonkiiyo waalidtiisa hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo nimaad dhashay kuma dhalin wuxuu qoraya waan ku ilaaway inaad ama yani waxaan cudurdaar noqonay buu inuu ku maqnaa ayuu sheegayaa iyaduna waata seexan weyday ee waxba culi weyday isagana dhayal bay la tahay markaa taa ka hadlaya waatan waa mid culusoo waa xaq waalid leeyahay oo xaq ilaahay marka laga yimaado ka labaada xaqiyo u halbuuxintiisa haboonkiiyo waalidtiisa hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo hawiyo tumashoy dhashay halkuu ku maqnaabay sheegaysaa ama gabadho kale ha noqoto ama jaad ha noqoto ama wax kale balwadiisii uu ku maqnaa ayay markaa abhiraysaa hawiyo tumashoy dhashayda hawiyo tumashoy dhashayda kada gacan haadskaaga ha iga yeeran ubadkayga hooyada u hadlaysa marka hooyo dhan baa hadlaysa ta sidaa ku bannaan ee xaaladaasi haysato oo dhan ayaa ka baygani ka soo jeeda maa hooyada run ahaa mid kasta oo xaaladaasi haysato oo la ubadkeedii sidaa ay uga fara baxeen taasaa way ku jirtaa barbaar hana qaad ku leexday duciya habar qaadan waayey eriya heegu noqdaa haraysa dhulaa noqoonni hoygii maran wiilashiisa haween dumar baa ka sheegtaa hablaa kacay baa u yeedha haldhaa jecel baa u qaybsan inaan lagu rogmadayo xaabo iyo dhuxul iyo caano iyo tan iyo tan lagu soo koriyey ama inanba oo inaan cidla ka helay iskala dhaqaaqay ama inaan iskala dhaqaaqday oo gurigii ay iftiinkii ila iskau noqon lahaayeen madow yahay oo qofkii ay ka farxin lahaayeen murugaysan yahay bal hadda ka war ayuunbaa sidaan u hadlayo hadalkani markaa waxay leedahay walle qof la koriyey oo markuu loo dhameeyey barbaar hana qaad ku leexday iska dhaqaaqay duciya habar qaadan waaye isku qaadan waaye hooyadii ama aabbihii ama labadaba iyo ducadooda intaas wax walba ka doorbidi waaye ciriya heegu noqdaa haraysa dhulaa noqon waa cir ku daahaya meela garanay oo qofka gabadha ay dee halkaay isku shirtaane gogasha quruxda badan u dhigtay waxaa haddii la weydiiyo ninkan kuu soo galay kula jooga muxuu xorisa dee mooyi waa mid hadday ugu fiican xorisa waa mid ilaahay ii soo sakhiray haddii kala xorisa waa mid meelaha ka yimi oo jiriyaysi wuxuu yahay baddee aanan garanay haddii eegata waxaa lagu abaalmarinayo qofku marka uu waddada ka leexdo islaantu hooyana maxay samayn lahayd ama aabena dee salaadu tukadaba gacmuhu koru taagi lahaa oo markaasaa kalgacal geli lahaa markuu eegaba qaybkiibuu ugu faari lahaa markaasuu ciil beeli lahaa halkuu u dhalay buu iskaga gufayn lahaa intana waa isagana badbaado adduunka badbaado u noqon lahay dabeedna maxay tidhi inaan hadlo maan jeclaysan bal hadda afeefta inaan hadlo maan jeclaysan baxnaanana maan hor joogsan hubsiinana maan ilaawin hoggeediyo xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaan ka fogaaday baa leh yacnii iska hadli maayo fudayd hadli maayo hubsiina la-aan iga hadlin mayso laakiin hayaan ka fogaaday iyo ubadkaa iska dhaqaaqay ayaa inaan hadlo igu khasbay oo dadku imaqlaan markaan cidla hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaac halkeeda cidla aan ilaahay igu qaban markaan cid iga hiilisa ka waayey anigii aqal madow noqotay naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego waxaan is yidhi dadka gaarsii ha lagula maqlo oo colaadoodu cadowgoodu ha bato haantii luulataay dhegayso waa cidda ku saban qabta ama ninka jaadka ka ibinaya noqdo ama gabadha hadii ilahay ka dhigo xoogaagiisa dee u hadhay ha noqotee haantii luulataay dhegayso hoobaanta agtaada taalla hadhiinadu baadi weeye hashii korisaa u ciilan dabeedna waxay xusuusatay waalidku waa laba midun marka uu intiisa guto in abaalkii la celiyo oo uu markaa ilaawo dhibtii iyo in la gudi waayo ay hor timaado
wixii uu kula soo maray. Dabeedna iminka waxaa hortimi tacabkii ubadkaa ka soo maray. Dabeedna waa tan waxay tidhi, qofaad halabsaaridiisa, daryeelka, horseedadiisa, dadaalada, heesihiisa habeenna ka seexan weyday, ku meel maray heegantaada markuu hagar kuu baneeyo, dharaarku haleeli waayo hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde. Haraadiyo waa kalkiisa, waa xiladaydii aad guuri lahayd. Hilaac baxayo dhegeyso wuxuu isagii u yahay, iyadoo haraadan hilaac meel halkaas wacdaa ka hayo aanay gaari karayn. Hilaaciyo waa kalkiisa, haraadiyo waa kalkiisa. Hilaac baxayo dhegeyso siday tala kaaga hoostay. Calooshu intay ku hoysay, hiyigu ku baxnaaninayay, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeyda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubada aan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hambo kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo ku ilaaway, ilaashay hareerahaaga hunga ay xusuusinaysa. Hayaaydana meel shishaale hilowga nafta aloosan, ani kalgacal baa ihaya booliyow, hilowga nafta aloosan ka shaahinqanaysa goorba waa qalbigii hanka ay waraysanaya hankii ujeedada ku dhalay aan ku haweeydaan ku han weynaa ee aan ku hungoobay wax weydiinaysa hanka ay waraysanaya talo hebel mee ku foogan mee hebel. Aniga hirasha isweynay, higsiga nolosha adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangooli'idaan ku daayay, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanaydee, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa ciddaad ku hadlaysay mooyi. Waa marka ay gurigii ay ku dhasheen iyo uskagii ay ku reebeen ka hawoodaane, ay jeermiska iyo waxaa sheegaane, ay gogol cad oo nadiif ah ay doontaan, ee wasaqdoodii ay diidaan halkii lagu maydhay wasaqdo, ilaa hararadan iyo gurigan iyo aqalkan iyo derbiyadan waxa wasaqda ku taala waa tiisi, waa saxaradiisi, siinkiisi wey ya. Markaasay imika waxay leedahay, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa, anugunbaadee anaa dantayda kuugu hanweyn oo kuu dhalay, adigu daniga malida, anaa dan kaalehe ticidda adigu hadlaysay timooye. Halyeynimadaada sheelan habowgiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne. Intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan hebla kugu faanay, hilaada fog bay lahayde inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa daaweyne adiyo habigaaga mooy. War inaan uunbay dhashay sidii islaantii aan ka sheekay in uunbay dhashay kuma dhaliine. War ujeeddaan kuu dhalay oo kugu tabcay oo kugu soo jeeday oo ku xambaarayay oo haddii Ilaahay ka dhigoon kugu heesayay ta inaan hafarkaaga qaato inaan uunbay dhashay oo hafara intaa inaad dhalmadu inay intaas qura noqoto, inay intaas qura noqoto ilaa habaare dayeeli maaye sidaa taa go'aanka ku qaadatay adiga habigaaga muhiimta waa adiga iyo garaadkaaga, ay tahay adiga iyo garaadkaaga wey. Haddana hooyadu bal hadda docda kale aynu iska taagno, ninkii gooyay ee intaa ka soo martay ee aynu ka sheekaynay, haddana waa tan aakhirka habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo xuq baasi ku raadinaysa. Waatan hooyadii waxay tiri, habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, haddana inaad rag ugu horeyso ayumaan haddana jeclay hooye mooye citaad odhan kartaana walaalayu jirin. Aabbuhu waa butayriyaaye, intaastaabu ka ciilbeel ka dhigtaaye, ninkii odayga ahaa ee ogeyd cidda ahaantiisii ku lolata haantiisa hanti iyo tay u tolatay halka taallo oo haddii ka dhigo maaragtay gidaaday way gidaaday baa leedahay hanti. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay xaggayga hibaan ku saaray, xaggayga fasax baad ka tahay xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo oo kan dee ku oran maayo laakiin kan iyadu ma xukunto, anigu ku habaari maayo xuq baasi ku raadinaysa, qalbiga soo boodaya ayuun baan jiri meelaad ka gashaa, uu ku daba socda xaq baa ku daba socda weeye.
daqiiqad kasta halis buu wallahi ku sugan yahay qofka taala dhaqaaqa qasaman billahi qofkaasi waalidka sida uga dhaqaaqay xaq ee gudi waaya ma daqiiqad kasta meel kasta uu marayo halis buu ku sugan yahay inuu dhulku la go'o hawala adun rabaaku dadkuna kala hooda weeye hadeer iyo tii hadeer hadhow iyo tii hadhow anuba hooyada hoos iyo sare tii ku raacda anuba hooyada ya meel kasta tag mid ama cirka tag ama dhulka tag waxaa doonta samee walaalad hooyo kale hooyo kale u yeelanay hadday tala alla kugu timaado caawa inta lagu soo qaado ya ayaa dabeytana halkii aad ka hawatay ka dhaqaaqday saa lagu soo dhigaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعكو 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 دربي ذا هاتيرو هاتيرو عذو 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 درج ذا هوايه.